waxaan oo wanaagsan daawada meel walba aad joogtid ku soo dhowow falanqaynta siyaasadda iyo arrimaha sirdoonka. Waa bartamaha bisha lixaad sanadka 2020 waa 15-ka bisha. Qodobada barnaamijkan idinkugu soo gudbin doono waxaa ka mid a jenaraal Khalifa Haftar oo shaaca ka qaaday sirta ka dambaysa in magaalooyin waaweyn oo dalka Liibiya ku yaala looga guuleysto, xiisadda cusub ee Masar iyo Ruushka, iyo labada diyaaradood ee Ruushka laga leeyahay oo loo diida hawada dalka Masar. Turkiga iyo Ruushka maxay tahay sababta keentay inay dib u dhigaan wadahadalladii la doonayo inay ka furmaan magaalada Istanbul? Turkiga oo howlgal cajiiba ka fuliya gudaha dalkaasi Ciraaq, iyo sirdoonka Turkiga oo helay macluumaadyo kale, Imaaraadka Carabta oo dagaaladii Liibiya iyo Siiriya uu kula jiray dalka Turkiga u beddelay dal aanan ahayn dalka Yemen, miyuu Turkiga gaaray saddexdii ujeedo ee uu ka lahaa dagaaladii lagu weeraray magaalooyinka jenaraal Khalifa Haftar uu ku xoogganaa? Masar oo shaaca ka qaaday goorta la furayo dhammaan garoomada diyaaradaha ee gudaha dalkaasi, calooshood u shaqaystayaasha raashka iyo kuwa ka dagaalamaya magaalada Sirta oo laga warheelay in miinooyin badan ay ku aaseen xaafadaha iyo guryaha ku yaala magaalada Sirta, iyo wadahadalka dowladda Griiga ee diyaarka u noqotay inay la gasho madaxweyne Erdogan. Qodobadaas oo idil ayaan ku falanqaynaynaa barnaamijka falanqaynta ee maanta. Haddii ay tahay markii kugu horreysay ka mid noqo saaxiibadeenna halkaani ka hela mar cadda show muuqaalada iyo macluumaadka ugu dambeeya ee falanqaynta caalamka, fadlan like saar muuqaalka si aad noogu dhiirigelisa in muuqaalkani uu gaaro dad kale oo danaynaya arrimaha falanqaynta siyaasadda. Waxaan ku hormari doonaa dalka Liibiya. Iyadoo maalmihii ugu dambeeyay guuldarrooyin isdaba jooga dhabarka loo saariyay ciidanka jenaraal Khalifa Haftar lagana qabsaday magaalooyin waaweyn oo ku yaala gudaha dalkaasi, gaar ahaan magaalada Tarhuun oo istaraatiijiyad u ahayd ciidanka jenaraal Khalifa Haftar, ayaa jenaraalku waxa uu shaaca ka qaaday macluumaad ku aadan waxyaabaha keenay inay isaga baxaan magaalooyin dhowra islamarkaana ciidanka GNA-da ay gacanta ku dhigaan magaalooyinkaasi. Saraakiil ka tirsan ciidanka jenaraal Khalifa Haftar ayaa waxay shaaca ka qaadeen inay gebi ahaanba ay lumiyaan koonfurta magaalada Tripoli iyo magaalada weyn ee Tarhuuna in ay tahay ujeedo ay iyaga ay ka dambeeyeen kadib markii ciidankooda isaga baxeen goobahaasi. Jenaraal Khalifa Haftar ayaa qoraal uu soo saaray sargaal sare oo ka tirsan ciidankiisa, waxa uu ku sheegay in ka bixitaanka magaalooyinkaasi ay qayb ay ka ahayd in la difaaco dadka rayidka ah ee ku noolaa magaalooyinkaasi si looga fogaado burbur soo gaara magaalada. Waxaa kaloo uu sheegay in iminka ay furan tahay dagaalka ay la gelayaan ciidanka dowladda oo ay kula dagaalamayaan dhanka saxaraha, maadaama sida uu sheegay magaalooyinka ay ka fogaanayeen in burbur uu ku yimaado daaraha quruxda badan ee dadka rayidka ay dhisteen waxyeelana ay rayidka ay soo gaarto, waxaana taasi ay ka dhigan tahay qorshe kale oo saraakiisha ciidamada ay ku shaacinayaan inuu soo socdo kaasi oo ah in dhanka saxaraha lagu dagaalamo. War saxaafadeedka waxaa kaloo lagu sheegay in aanay jirin baqdin ciidankooda ay ka qabaan inay guulo ay ka gaari doonaan dagaalada dhanka saxaraha, sidaasina ay dib ugu qabsan doonaan dhammaan magaalooyinkii ciidanka jenaraal Khalifa Haftar laga qabsaday. Adiga maxay kula tahay? Ma qorshahaas ayay dhaqangelinayaan mise awood ka tan badan ayaa magaalooyinka ka soo saartay? Qaybta hoose aragtidaadii noogu reeb. Markana aan eegno xogayi macluumaadyo soo baxay ayaa waxay sheegayaan in laba diyaaradood oo laga leeyahay dalkaasi Ruushka ay suurtagal u noqon weysay in ay isticmaalaan hawada dowladda Masar, iyadoo oo la sheegay in gabi ahaanba saadaasha hawada ee dowladda Masar iyo mas-uuliyiinta ugu sarreysay u diideen inay hawadooda adeegsadaan. Ma jirta macluumaadyo dheeri ah oo arrintani laga bixiyey, laakiin wargeyska Al-Masdar ayaa isagoo soo xiganaya saraakiil ka tirsan dowladda waxa uu shaaca ka qaaday in ciidamada ciirka ee dowladda Masar ay ka hortageen laba diyaaradood oo ah kuwa militariga oo Ruushka uu leeyahay, kuwaasi oo la sheegay inay doonayeen toddobaadkii la soo dhaafay inay galaan gudaha dalkaasi Liibiya. Wargeyskan Al-Masdar oo soo xiganaya mas-uuliyiin ayaa sidaasi baahiyay gelinkii dambe ee shalay. Ciidamada militariga ee dowladda Masar ayaa markii labaad muddo 24 saacadood waxay ka hortageen diyaarad militari oo Ruushka oo laga leeyahay, taasi oo la sheegay inay kasoo duushay saldhigga ciidamada cirka ee Khamaymin oo gudaha dalka Liibiya, iyadoo ku socotay saldhig kale oo ciidamada qaranka ee dalkaasi Liibiya ay leeyihiin. Diyaaraddan ayaa waxaa la aaminsan yahay inay ahayd mid taageera hub u sida ciidanka jenaraal Khalifa Haftar, lamana oga sababta ka dambeysay in diyaaraddaasi loo diiday inay adeegsato hawada dowladda Masar. Waxaana la ogeyn sababta ka dambeysay inay tahay isku dhac cusub oo u dhexeeya labada dowladood, iyadoo xiisadna ay ka dhex abuuri karaysa labada dowladood oo markii hore isku mowqif ka ahaa inay taageeraan ciidanka jenaraal Khalifa Haftar ee ka dagaalamaya gudaha dalka Liibiya. Macluumaadka kalena haddii aan eegnana waxaa dib loo dhigay wadahadallo la doonayo in ay yeeshaan wasiirka arrimaha dibadda ee Ruushka iyo wasiirka arrimaha dibadda ee Turkiga, kuwaasi oo ka dhici lahaa magaalada Istanbul ee dalkaani Turkiga. Ruushka iyo Turkiga ayaa la sheegay inay dib ay u dhigeen wadahadalladii heer wasiir ee labada dhinacba la filayay inay kaga hadlaan arrimaha Liibiya iyo Siiriya, kuwaas oo ka dhici lahaa magaalada Istanbul. Labada dhinacna macluumaadyo gaagaaban ayay ka bixiyeen arrintan. Wasaaradda arrimaha dibadda ee dowladda Ruushka iyo wasaaradda arrimaha dibadda ee dowladdaasi Turkiga ayaa waxaa la sheegay
sheegay inay go'aansadeen in dib wada hadalladaasi loo dhigo oo qadka telefoonka ay ku sii wada hadli doonaan wasiirka xigeenada labada wasaarado sida lagu sheegay war saxaafadeed ka soo baxay wasaaradda arrimaha dibadda ee dowladda Turkiga dhinaca kalena ciidamada dowladda Turkiga ayaa lagu warramayaa in howlgal qorsheysan ay ka fuliyeen gudaha dalka Ciraaq. Wasaaradda difaaca ee dowladda Turkiga ayaa waxay shaaci ka qaaday kadib qoraal ay soo dhigtay barta Twitterka in diyaaradaha dagaalka ee dowladda Turkiga ay burburiyeen dhismooyin iyo goobo ay ku dhumaaleysanayeen kooxda BKK oo dagaalka la jirta Turkiga. Turkiga ayaa la sheegay in howlgalkani ay ka fuliyeen gudaha dalkaasi Ciraaq maalinimadii shalay. Qoraal ka soo baxay wasaaradda difaaca ee dowladda Turkiga ayaa sidaas lagu sheegay. Qoraalka oo bogga Twitterka la soo dhigay ayaa lagu sheegay in diyaaradaha dagaalka ee dowladda Turkiga ay burburiyeen goobo ay ku dhumaaleysanayeen kooxda BKK oo Turkiga argagixisay oo aqoonsan tahay sida lagu sheegay qoraalka. Wakaaladda wararka Anadolu ee Turkiga ayaa shaaca ka qaaday in howlgalkaasi ka dhanka BKK in laga fuliyay waqooyiga dalka Ciraaq gaar ahaan deegaanada lagu kala magacaabo Sinjar, Qandil, Karakab iyo sidoo kale Zab iyo xaafado kale oo ku yaala gudaha dalkaas Ciraaq gaar ahaan dhanka waqooyi. Wasiirka wasaaradda gaashaandhigga ee dowladda Turkiga Hulusi Akar oo howlgalkani ka hadlay ayaa waxa uu shaaca ka qaaday in qorshaha howlgalkani cusub ee militarigooda iyo diyaaradaha dagaalka ay ka fulinayaan gudaha dalka Ciraaq inuu yahay mid la doonayo in lagu baabi'iyo saldhigyada iyo madaxda uu sheegay in ay ku dhumaaleysanayaan waqooyiga dalka Ciraaq. Waxaana howlgalkani uu noqonayaa mid wada kaleenta ku sii furaya dowladda Turkiga oo dagaal xoogan muddooyinkii ugu dambeeyay ka waday gudaha gobolka. Howlgalkan ayaa waxa uu ka dambeeyay kadib markii taliyaha hay'adda sirdoonka ee dowladda Turkiga Khamiistii safar qarsoodi uu ku tagay magaalada Baqdaad ee caasimadda dalka Ciraaq. Dhinaca kale, macluumaadka soo baxay ayaa waxay shaaci ka qaadayaan in Imaaraadka Carabta uu beddelay qidadii dagaalka ahayd ee kula jiray dowladda Turkiga isaga oo meel aan Yemen ahayn oo la wada filayo u beddelay howlgallada. Macluumaadka soo baxayna waxay sheegayaan in Imaaraadka Carabta uu bilaabay in dhaqaale uu ku taageero kooxda BKK ee ka dhisan waqooyiga dalka Ciraaq sida xogta iyo macluumaadka lagu baahiyay. Wargeyska Daily Sabah oo ka soo baxa dalka Turkiga ayaa shaaca wuxuu ka qaadayaa in Imaaraadka Carabta ay dhaqaale badan ay ku taageereen kooxda BKK oo ka dhisan waqooyiga dalkaasi Ciraaq gaar ahaan gobolka Kurdistaanka. Wargeyska Daily Sabah ayaa isaga soo xiganaya wargeyska kale ee Al Arabiya Al Jadid oo Ingiriiska ka soo baxa gaar ahaan magaalada London waxa uu shaaca ka qaaday in xubno ka tirsan Imaaraadka Carabta ay dhaqaale badan ay ka direen magaalada Dubai isla markaana loo diray ciidamada BKK saraakiishooda ugu sareysa. Arintu waxay u muuqanaysaa inay tahay qorshe kale oo Imaaraadka Carabta uu doonayo inuu ku sii kordhiyo dagaalka uu kula jiro Turkiga oo gobolka ka soconaya. Macluumaadka soo baxay waxa ay sheegayaan in magaalada Erbil dhaqaalahaasi markii hore ay gaareen inkastoo aan la ogeyn sida loo kala wareejiyay. Haddana waxaa lagu warramayaa in ciidamadaasi loogu shubay dhaqaalahooda bangiyo sidaasi daraadeedna la filayo in dagaalkii Turkiga lagula jiray dhinaca kale loo weeciyo. Muddooyinkii ugu dambeeyay ayaa Turkiga dagaal adag waxay kula jirtay kooxda BKK ku dhawaa 30 sano ayuuna dagaalkooda soconaya waxaanay ku dartay liiska argagixisada. Xiriirka u dhexeeya dowladaha Turkiga iyo Imaaraadka Carabta ayaa wuxuu u muuqanayay mid aan wanaagsanayn tan iyo wixii ka dambeeyay markii dowladda Turkiga ay taageero u fidisay dowladda Qatar kadib markii 2017-kii dowladaasi go'doomin ay ku sameeyeen Imaaraadka Carabta, Sacuudiga, Masar iyo dowlado kale. Dowladda Imaaraadka Carabta ayaa waxay doonaysaa inay galaangal weyn ku yeelato wadamada bariga dhexe xiisadda ka taagan waxaana dagaal ay kula jirtaa Turkiga oo ay kula dagaalantay Liibiya iyo Siriya iyo Yemen. Qorshayaashii qarsoonaa ee dagaalada Imaaraadka Carabta uu ka waday Siriya iyo sidoo kale dalka Liibiya. Macluumaadyadaasi dib ayaan ugu soo laaban doonaa balse markaan aan eegno dowladda Masar ayaa waxay shaaci ka qaaday macluumaad ku saabsan goorta dib loo furi doono dhammaan garoomada diyaaradaha ee gudaha dalkaasi. Wasaaradda Duulista Rayidka ee dalkaasi Masar ayaa waxay shaaca ka qaaday kowda bisha soo socota ee July in gabi ahaanba la furi doono garoomada diyaaradeed ee falaadyada ama duulimaadyada caalamiga ah kuwaas oo la xiriirtan wixii ka dambeeyay bishii Maarso. Markan waxaan eegaynaa Turkiga miyuu gaaray ahdaaftii saddexda ahayd ee uu kalahaa dagaalada Liibiya. Dowladda Turkiga ayaa waxa ay heshiis ay la gashay bishii November ee sanadkii la soo dhaafay dowladda qaramada midoobay aqoonsan tahay. Heshiiskaasina waxa uu keenay in baarlamaanka dalka Turkiga ay ansixiyaan sidoo kalena ay u ogolaadaan inay ciidamada dowladooda ka socda ay tagaan gudaha dalka Liibiya. Diyaaradaha dagaalka ee daroonka dowladda Turkiga iyo sidoo kale ciidankii militariga ee dalkaasi tagay ayaa wax badan dagaaladii Liibiya ka socday ka bedelay. Turkiga saddex ujeeddo ayuu kalahaa. Waxaa la isweydiinayaa miyuu gaaray hadafkii dagaaladaas. Arrinta koowaad waxaa lagu sheegaa inay tahay in la wanaajiyo xiriirka siyaasadeed iyo midka caalami ee u dhexeeya labada dowladood. Waxaana dowladda Turkiga u baahneyd inay sii kordhiso xiriirka laba geesoodka ah ee gobolka
Prague iyada oo dhinaca kale aad u eegaysa arrimaha amniga ee tamarta iyo maalgelinta sidoo kale waxa la sheegay ujeedadeeda kale inuu ahaa inay saldhigyo military ay ka sameysato gudaha dalkaasi Turkiga waa gudaha dalka Libya sidoo kale ay door weyn ku yeelato arrimaha la xiriira soo saarista shidaalka iyo maalgashiga ay kambaniyada ama shirkadaha Turkiga ka sameeyaan gudaha dalkaasi Libya arinta labaad waxa lagu sheegaa inay tahay in ciidanka dawladda Liibiya ay ka caawiyaan saraakiisha ciidanka military iyo la taliyashooda iyo sidoo kale diyaaradaha dagaalka ee droneska taas oo muhiimadeedu ay ahayd in lagu xoreeyo magaalada Sirte iyo Jofra oo isla gobolkaasi ka tirsan waxa kale oo ujeedada labaad Turkiga uu kala ahaa ay tahay in ay xaqiijiyaan amniga goobaha qaniga ku ah shidaalka iyadoo la doonayo inay ka faa'iideystaan dib u dhiska wadankaasi iyo maalgelin ee shirkadaha dawladda Turkiga ay ku sameeyaan gudaha dalka Liibiya gaar ahaan arrimaha shidaalka arinta ugu dambeysa ee saddexaad ayaa waxa lagu sheegaa inay tahay in Turkiga uu doonayo in dhanka wada hadalada siyaasadeed marka la eego dawladda Liibiya ay ayada ku gacan sareeyso halkii markii hore ay ayada gacan hooseysay taasina ay tahay mid la doonayo in dhammaan dadka siyaasada iyo odayaasha dadkaasi Liibiya u dhashay ee ka qayb noqdaan wada hadalada dadaalada ka soconaya magaalooyin iyo dalal kale oo waaweyn oo caalamka ah Turkiga ujeedada saddexaad uu kala ahaa ayaa taasi ahayd taasoo iminka u muuqanaysa in General Khalifa Haftar isaga uu doonayo in gorgortan oo la galo dawladda Liibiya macluumaadyada ugu dambeeyay hadii aan soo koobno Greek waxa uu sheegay markaan inay diyaar u yihiin wada hadal siyaasadeed oo dhanka muranka biyaha Turkiga ay ayaga kala dhaxeeyaba ay dib ay u bilaawdaan ra'iisul wasaaraha Greek ayaa sidaasi ku dhawaaqay sida ay sheegtay wakaaladda wararka Anadol oo soo xiganaysa wargeys laga leeyahay gudaha dalka Ingiriiska Faransiiskana weerar adag ayuu ku qaaday madaxweyne Erdogan madaxweynaha dalka Faransiiska Emmanuel Macron ayaa shaaca ka qaaday in arrin aan la aqbali karin ay tahay faragelin uu sheegay in Turkiga uu ka wado gudaha dalka Liibiya macluumaadyada ugu dambeeyay falanqayntooda waa nagaynta aragtidaada ka dhiba qodobka ku soo jeetay qaybtan qayb xigta intan ku kulmi doono amaana allah